qaar ka mid ah curyaamiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa loo qaybiyay gaari curyaan iyagoo qaarkoodna ay si weyn arintaa u soo dhaweeyeen. Wariyaheena Cabdi Casiis Garyaqaan ayaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray. Ku dhawaad 75 ka mid ah curyaaminta ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxa maanta loo qaybiyay gawaarida ay ku socdaan curyaaminta, iyadoona munaasabada gawaarida curyaaminta loogu qaybinayo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubaland iyo qaar ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha ee magaalada Kismaayo. Munaasabada ayaa waxa hadalka kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiin ka tirsan Jubaland. Waxa maanta gabagabeynaynaa oo aan qaybinaynaa gaari gacmada curyaaminta loogu talagalay wa iska bilow kolay Kismaayo inta la agtahay iyo xaafadeed inta kale yihiin iyo balciid aad kala garanaysaan 25 xaboo soo laran aad garanaysaan waa cirbad lagu riday bad bay lama tahay kolay waa bilow fiican wax la aan bay dhaanta waxana muhiim ah dadka degan deegaanka iyo guud ahaan dawladdaba in ayaga ay wax qabsadaan baa muhiim ah laakiin waxaan waa un caawin waaye ilaahi baa un gacantisa dadka deeqday wax oo qof bilaadana uu keenay hada wax ay koordineeso hada saas ama leh aad ugu hambalyeynaya waxaan ka wada shaqaynay muddo bil aad aan ku dhex jirnay sidii loo soo xuli lahaa 75 qof oo curyaaminta ah waa irbad bad ku dhacday runtii markii laga hadlo xaafad kasta ugu yaraan 1000 iyo afar baa joogta curyaamina maanta oo qaab kasta isku jira markii la yiraahdo 15 xabo laga soo qabtay 15 qof waxay noqonaysaa wax yar marka 75 xabo 75 qof curyaaminta laga soo qoray la yiri waa ka soo qornay annaga iyo wakiilladii hay'adaha waa u gudbinay curyaamada run ahaantii xaq badan bay leeyihiin waa dad walaaladan oo naafa ummada bulshadana kamida qaybaha bulshada ay cagaha iyo dhaha qabtana la mid ah nolosha ay rabaan waxaan leenahay cidii sida kambaniga Similo iyo AM ee caawisay inay arintaas ay soo kordhiyaan dhowr boqol oo ruux ayaa joogta magaalada Kismaayo waxaana ugu dambeyntii madasha ka hadlay gudoomiyaha dhanka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo mudane Cabdi Barre waxa haray 75 qof oo curyaaminta oo la siinayo mataqaanay gaari baalan gaari lagu riixayo runtii waxa weeye marka anaga waxaan hadba la soconaa hadba meesha horumarka u socdo ii meesha dadka dhiirigelinaysa ii meesha dadku wax taraysan la socdaa qofna ma gooni qiimo nagu ma laha qofna darajo gaar ma siinayno qofna ma gooni ma soo dhaweynayno waa curyaan waxa la siinayo markii curyaan la siinay ku magacooda curyaanka sheeganayeen waxa inay raali ku noqdaan oo ayagu wax la siinay markaa kan u mahad celiya midaan anaga intaas aan naga qusayso markii aad iyo aad baan soo dhawaanay ku hadlay magaca degmada Kismaayo barnaamijkan barnaamij muhiim ah weeye inta ka faa'iideysanaysana waxa weeye intaas anaga dantanaydi masraxadan intaas weeye hal Cabdi Casiis Haaji Maxamuud Garyaqaan Kal San TV magaalada Kismaayo.